kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalka wararka maanta u soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo bilaabay qorshayaal ay kaga hortegayaan tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaare Roble maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku ridan in loo haysto ka mid ahaanshiyaha daacish ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo si adag kaga hadlay go'aankii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey muqdisho xilli loo gacangeliyey maamulka doorashada madaxda maamul goboleedyada dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka baaqday socdaalkiisii magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan kadib markii ciidamo hubaysan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay la wareegeen magaalada Baladweyne iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kulan gaara loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii haatan u diyaar garoobay daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa 23-ka bisha 8-daad sanadda 2022 haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqatid janaalkeenna haylaawina subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheer garaynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara aynu ku bilownay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabay qorshayaal ay kaga hortegayaan maamulka doorashada oo loo gacangeliyay dowlad goboleedyada xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa xilligan waxay bilaabeen abaabul iyo qorshayaal ay kaga hor imaanayaan in maamulka doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya loo gacangeliyo madaxda maamul goboleedyada kadib kulan magaalada muqdisho ay ku yeesheen ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo ugu dambeyntii ku soo dhammaaday in madaxda maamul goboleedyada ay maamulaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dhowaan waxaa soo baxday in guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ay si weyn iskugu hayaan maamulka doorashada cidda qaadanaysa isla markaana guddigu uu sheegay in isaga uu xaq u leeyahay isla markaana uu gacanta ku hayn doono halka madaxda maamul goboleedyadana ay si weyn kaga biyadiideen arrintaas ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dib loogu laabtay ayaana waxa uu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada kadibna waxaa lagu wareejiyey awooddii doorashada ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka dhacaysa dhammaan maamul goboleedyada dalka qorshahan ayaa noqday mid dhabarka toogasho ku ah xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaana ay ku doonayeen in ay gacanta ku dhigaan dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka soo gelaya maamul goboleedyada dalka tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble isla markaana caqabada weyn ku noqotay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa ka dambeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland sida aanu ku helno xogo hoose oo soo baxayo madaxweynaha Puntland Saciid Dane ayaana doonay in uu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynaha isla markaana hanta xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka ka soo gelaya maamulada Puntland iyo Jubbaland xilligan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay fursad weyn u arkaan in doorashada dalku uu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maamulkeeda maadaama markii hore ay ka cabsi qabeen in guddiga doorashooyinka ay u gacan gasho maamulka doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabanayo dhammaan maamul goboleedyada dalka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin ka tirsanaa daacish maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo isniina waxay xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa daacishta Soomaaliya una qaabilsanaa daacish xawilaada lacagaha cabdirasaaq maxamed cabdi jimcaale ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha al-shabaab iyo daacish oo uu ka tirsanaa tan iyo sannadii 2008-dii isla markaana tababarkiisii ugu horreeyay uu ku qaatay jilib gaar ahaan Arbay cabdi isaga oo ka qayb ahaa jabhada weeraro ku qaaday xamar bilowgii dowladdii ku meel gaarka ahayd kuna dhaawacmay dagaalkii xamar ka socday xilligaas warka ka soo baxay maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in cabdirasaaq maxamed cabdi jimcaale sannadii 2016-kii uu u goostay in uu ku biiro daacish waxa uuna xiriirka kooxda ka helay bilaal suudaane oo mar ay ka wada tirsanaayeen al-shabaab cabdirasaaq maxamed cabdi ayay daacish u wakiilatay kala gudbinta lacagaha waxa uuna ku lahaa dirista lacagaha qoondo gaar ah oo uu si gaar ah uga heli jiray fududeynta hawshaas ciidamada hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliya nisa ayaa cabdirasaaq maxamed cabdi jimcaale bishii 3-aad ee sanadkan aan ku guda jirno ku qabatay eedaysana ahaan 19,000 oo doolarka maraykanka ah cabdirasaaq maxamed cabdi jimcaale ayaa intii uusan ku biirin daacish 2016-kii ka hor waxa uu ahaa nin ka tirsanaa al-shabaab ilaa 2008-dii sidoo kalena waxaa dhaawac uu ka soo gaaray dagaaladii u dhexeeyay al-shabaab iyo dowladdii ku meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed qareennada u doodaya eedaysanaha ayaa codsaday in loo naxariisto cabdirasaaq maxamed jimcaale maadaama aanan lagu haynin dembi ka baxsan lacag diris maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa cabdirasaaq maxamed cabdi jimcaale ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah waxaana maxkamaddu sidoo kale ay sheegtay in sannadihii 2019-kii ilaa 2020-kii uu isticmaalay lacag ka badan 400,000 oo doolar isla markaana lacagtaas ay u gacan gashay qaarkeed muwaadiniin u dhashay Uganda iyo Ethiopia kuwaas oo ku sugan waddanka Koonfur Afrika xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban kara racfaan muddo ku siman 30 maalin
sidaan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowr jeer waxay xukunno ku riday rag ka tirsanaa Daacish iyo Shabaab isla markaana qaarkood maxkamadda ay ku xukuntay dilal toogashada halka kuwa kalena lagu xukumay xabsi ciidan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka baaqday socdaalkiisii beledweyne kadib markii halkaas ay la wareegeen ciidamo ka marqaatay Jeneraal Xuud. Waxaa isbeddelay jawiga guud ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii halkaas ay la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya isla markaana ku heebah Jeneraal Xuud kuwaas uu diiday gabi ahaanba in uu soo cagadhigto beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle. Ciidamo la magacbaxay badbaadada Hiiraan kana tirsan guutada sanad qaybta 27 ayaa iyagoo u abaabulan habeeleed ahaan waxay la wareegeen xarumaha maamulka gobolka Hiiraan kuwaas uu ka soo horjeeday in magaaladaas uu taga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ciidamadan ayaa markii ay la wareegeen xarumaha ku yaala beledweyne isla markaana uu ku shaqeynayo maamulka gobolka Hiiraan waxaa halkaas ka dhacay iskahorimaadyo kooban oo u dhexeeyay iyaga iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaas ku sugnaa. Ciidamadaas ayaa ugu dambeynna ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan xarumihii uu ku shaqeynayo maamulka gobolka Hiiraan iyagoona ku dhawaaqay in aysan marnaba ogolaan doonin in Cali Guudlaawe uu soo caga dhigto magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayna magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in wadooyinka qaar weli ay ku sugan yihiin ciidankii la wareegay isla markaana la dareemayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan labada dhinac. Waxaana sidoo kaleeta beledweyne ku sugan saraakiil badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwaas oo ciidamo badan wata isla markaana dhowaan halkaas tagay kana baxay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa la xaqiijiyay in gabi ahaanba uu baajiyay socdaalkiisa kadib garoonkii uu ka degi lahaa markii ay la wareegeen maleeshiyaad iyo sidoo kaleeta ciidamo u abaabulan habeeleed kana tirsan militariga Soomaaliya gaar ahaan qaybta 27. Lama ogo qorshaha kale ee Cali Guudlaawe ee ku aadan tegitaankiisa beledweyne maadaama uu guuldareystay qorshihiisii uu isku diyaarinayay in maanta uu ku tago magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaanahan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira kulamo kala duwan oo u dhexeeya waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Hawaadle kuwaas oo looga arrinsanayay in magaaladaas uu yimaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe isla markaana si nabdoon magaaladaas loogu qabto doorashada xildhibaanada labada aqal baarlamaanka ka soo gelaya deegaanada maamulkaas. Waxaa si xilligan mar kale soo baxday xiisad culus oo ka dhex qaraxday Cali Guudlaawe iyo sidoo kale beesha Hawaadle kadib markii la sheegay in Cali Guudlaawe halkaas uu ku daabulay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle uuna doonayay in uu si awood halkaas ugu qabto doorashada xildhibaanada labada aqal. Ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya ayaa si adag kaga hor yimid go'aankii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. Ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ee mudaxileedkoodu uu dhammaaday Cumar Cabdirashiid Cali Sarmaake ayaa ka hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo go'aankii ka soo baxay. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka uu ku leeyahay ayaa waxa uu si cad u sheegay in warmurtiyeedka ka soo baxay shirkan ay awoodda doorashada isku koobeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo kaliya. Waxa uu sheegay in meesha laga saaray hufnaantii geeddi-socodka doorashada isla markaana go'aanka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran uu abuuri karo xiisad cusub. Warka ka soo baxay Cumar Cabdirashiid Cali Sarmaake, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku soo aaday xilli warmurtiyeedka ka soo baxay golaha wadatashiga qaran uu qeexay in awoodda doorashada loo gacan geliyay dowlad goboleedyada isla markaana ay yeelanayaan maamulkeeda madaxda ugu sarreysa maamul goboleedyada ka jira dalka. Shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho isla markaana u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu ahaa mid looga arrinsanayay maamulka doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaya maamul goboleedyada dalka, waxaana madaxda maamul goboleedyada ay ku doodayeen in doorashadaas loo madax bannaanaysiiyo maamulkeeda, halka sidoo kaleeta guddiga loo xilsaaray maamulka doorashada isla markaana uu magacaabay ra'iisul wasaaraha u diidanaa inay kaalin ku yeeshaan maamulka doorashada xubnaha dowlad goboleedyada mas-uulka ka ah. Xilligan waxaa muuqatay in qorshihii ay ku doonayeen madaxda maamul goboleedyada dalka inay kula wareegaan maamulka doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamul goboleedyada dalka in uu meel maray kadib warmurtiyeedkii laga soo saaray kulankii u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada kaas oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dhowaantan. Ugu dambeyna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la kulmay safiirka Ingiriiska. Ugu dambeyna madaxweynaha maamulka Puntland ayaa safiirka Ingiriiska kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulan gaar ah oo yeesheen ayaa looga hadlay arrimaha Puntland iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya gaar ahaan marxaladda lagu jira ee doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa uga mahadceliyay safiirka dalka ee dowladda Britain ku bixinaysa howlaha amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Dane ayaa magaalada Muqdisho ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa la rajeynayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho madaxweyne Dane in uu kulamo kala duwan la qaato wakiilada ka socda beesha caalamka. Intaasina daawadayaal, waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen Jeneraalka wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeena.